gabar wax ku soo baratay dalka dibaddiisa ayaa waxa ay sheegtay inay aad ugu dhiban tahay la kulanka madaxda dalka sababo ay ku sheegtay matalaad la-aan siyaasadeed oo haysata. Waadkan wariya iyaga Ismaaciil Bariise oo warbixinta inoo eegaya. Waxaan raadiyey inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, waqti badan ayga qaadatay. Runtii caqabadan si guud u dareemayey oo ahayd inuu jiro challenge ay adag tahay in lala kulmo adigoo aan lahayn maxaytaisheegeen xildhibaan, lahayn senator, lahayn ay titel dowladda ah, aan lahayn. Inaad tagto inay caqabad tahay anoo aaminsan ayaan isku dayay inay ii suuro gasho, waynii suurtagali weydeeyo darbigan soo taabta. Nidaamka qabaa'ilka Soomaaliyeed ee wax ku qaybsadeen ee 4.5-ka dad badani waxay ku qabaan faa'iidooyin badan, halka kuwa badan oo wax soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku barteen waxay ku qabaan dhibaatooyin badan. Rawdi Yaasin Cali waxay ka mid tahay dadka dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, waa gabadha qoyanada islamarkaana baratay sharciga. Waxay ii sheegtay inaysan xildhibaan lahayn, wasiir lahayn, saraakiil iyo agaasima aysan ku lahayn dowladda. taasina ay sababtay in dalka ay wax ku soo waqtiga ay wax ku soo biirin lahayd aqoontii ay soo baratay inay ugu faa'iidin lahayd iyada caqabad ku noqotayba inaysan xildhibaan ama wasiir ama sistemkii dowladnimo waxyaabihii u fududeyn lahaa aysan haysan. taasna ay sababtay inay ka hor istaagtay xafiisyada ugu sarreeya dalka sida xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. waxaad daawan doontaan inta muuqaalka uu socdo sheekada Rawda oo dhammaystiran. Rawda Yaasin Cali oo kasoo jeeda deegaanada Puntland waxa ay waxbarashada heerka jaamacadeed ku soo baratay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Masar, halkaasi oo ay ku baratay cilmiga sharciga. Rawdo filashadeeda waxay ahayd markii ay ku soo laabatay dalka in aqoonteeda ay ugu faa'iideyn doonto dalkeeda hooyo, balse maxaa dhacay? Rawdo waxay ii sheegtay inaysan lahayn xildhibaan, wasiir, agaasimo iyo saraakiil ku matala dowladnimada Soomaaliya, taasina ay sababtay inay u suurogeli weyday la kulanka madaxda dowladda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay sheegtay inay wax xayirmeen arrimahaasi matalaad la-aanta haysata. Magacaygu waa Rawda Yaasin Cali. Sababtay u kaliftay inaan idiin imaada waxay tahay waxaan dareemay xoogaa challenge caqabad dhanka dowladda ah, waayo Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa wax la dhaho beelo, waana adduunka nidaam dee dowliyana aan runtii wax lagu toosin karo aysan ahayn. dadka horumarkooda iyo wanaagooda iyo dhismaha dalkana caqabad ku ah. Anigoo taas ka duulaya ayaan waxaan rabaa inaan u sheego madaxda hadda joogta dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiska iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo xirfadle ah, professionalist ah. Waxaan raadiyey xafiiska Prime Ministerka, waxaan bartay Lowga. Waxaan raadiyey inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, waqti badan ayga qaadatay. runtii caqabadan si guud u dareemayey oo ahayd inuu jiro challenge ay adag tahay in lala kulmo adigoo aan lahayn maxaytaisheegeen xildhibaan, lahayn senator, lahayn ay titel dowladda ah, aan lahayn. inaad tagto inay caqabad tahay anoo aaminsan ayaan isku dayay inay ii suuro gasho, waynii suurtagali weydeeyo darbigan soo taabta. waxaa la dhahaa nidaamka dowladnimadu waa bulukeeti laystul saarayo. bulukeetiyada ay dowladnimada ku qurxinayaan oo ay ku wanaajinayaan mid ka mid ahaa waxaan rabnaa inay noqoto dadka dowladda banaanka ka jooga oo maanta aan wax doora aan ku lahayn, aan xildhibaanada lahayn. dad waxa jiraan waxba ku lahayn dowlad, xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, agaasimo ma leh, taliye ma leh, garsoore ma leh, senator ma leh, safiir ma leh, anything waxba ma laha. ajnabiga waddanka iska jooga oo yacni aqaamo laga cafiyo bay lamid yihiin, fahmaysa? anigu kuwaasaan lamid ah. ha kumeli waxaan ku leeyahay ma jirto. Rawda Yaasin Cali oo rabta in dalkeeda ay ugu shaqeyso cilmiga ay soo baratay ayaa hadda waxay dalbanaysaa la kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre si taasi ay ugu suurogasho.
لحن لها أنا أساس بيجي حنبه هذانا أنا جو كل صن وآمن سن إن حتى هاي حق أنا ولا هاي إن المسؤول كتلك وصرين الله كلمه بشرد أنا موادن أيا أيقول عاد فعلا صما حتى أيا وحن لا هاي وأنا فريا وأنا عصنا يا إن أي يقبلان الله كلمه وحل دوني إن الله كلمه حاس الشيق يا حمسة حمسة عبد برا سي فرين تدتك وحبرتي فرين سي ورخوا عن وبيري وحي أركتي عن قبه تيدو مع ومسج أنو مسج من سيدا مسجد مسج أنا جاي ويك سلام بدا هارين تهيستة رودي ياسين علي waxa jira kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo ka soo aflaxday jaamacadaha dalka iyo dibadda kuwaasi oo ku dhiban helida shaqada Ismaaciil Bariis Television Somali Cable magaalada Muqdisho